kufsi hadii la fiiro ficilada xun kuwa ugu horeeya ayuu ku jiraa markii dhiigga islaamka laga reebo haba kufsadaan kufsigaasi kala daranbo ayaga waxay sii sameynayaanbo arday lagu aamina oo haddan ciyaal afar jir maxaa kufsanay maxay leeda wixii lagu yaqaano gabdhaha qaangaarka malahan hay joog iyo dhir malahan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى قلبي وحل جنل كيس كانوا سوف شرح هذا لكم سلوات المقال كانوا حسنا ديان وعسن تاي سيادة نقول حرنا تدفور كم بلالك أو سبسكرايب سارة ديسة أهرنا وحنا جبتاي كومنتي إلاك إشار لسي وإصحاب تاي كومنتي قوة فكر كالك لايك تاني وهدي عن مقال كيشي شير تاني إصحاب تاي سي جارسي أوكي وما توحا كادل دونا دعال حنون بدن أو وحي الكهر كاد عالي مقالة ديك سمايو كلين هدي عن مغشان معاين أيا وحكو في السدي مال قوني أيا حنون تاي magaalada Ismaayo ayaa maanta sii wada wax yar ka hor waxa ka dhacay macalin dugsi ayaa waxa uu kufsaday gabadh yar hawo kufsaday gabadh waa 100 jir waa 4 jir ayuu kufsaday umaleynayaa in qofku uu horey ma aha oo macalin dugsi dad isku sheegayo oo macalimiinta ceebeynayaan dhowr jeer ay dhacday oo Muqdisho ka dhacday oo meelo badan ka dhacday marka hadda qisadaan taagan Ismaayo ay ka dhacday saacado ka hor waxaa jacnay one hour ka hor neethayba marka gabadhii hadda waxa leeyahay waa tacbaan oo aad bay u liidataa oo xaaladda caafimaad ninku kufsadane dadkiisu waxa lagu qiyaasayaa dhowr 4 jir marka ilaahay ha badbaadiyo las ilaahay ha badbaadiyo because 4 jir oo kufsanayo dhowr 4 jir kulli waxa leeyahay aniga xaq alle ka noosha hadii la leeyahay gabadha waa dhaawac wallahi waa nasiib ay leedahay ilaahay caafiyo wallahi waa xanuunkeeda because isma qaadan karaanbo nin 4 tan iyo wax la jiro iyo gabar 4 jir ah wallahi xanuunkeeda leedahay Ismaayo ay ka dhacday markada ninka hadda waa la xiraa leeyahay oo xabsiga la geeyay inkastoo warbaahinta aanan loo soo bandhigin ninkaasi oo la soo bandhig laakiin habeen waa kulli waa la soo bandhigi doonaa waxaa suusanaa Muqdisho sidoo kale inay ka dhacday kaaraan meesha loo yaqaano inay ka dhacday sidoo kale galkacay inay ka dhacday xusuusnaa meelo badan inay ka dhacday xusuusnaa waxa nagu cusba ma dhaxdan saxtay ka hadlay oo aan 20 daqiiqo ka hadlay maan lixdaas oo aan ka sameeyay ciwaan gooni ah haddana waa muuqaalka labaad oo aan macallimiinta dadka isku sheegayo ee waxa kufsanayo aan uga hadlay haddaba waxaan horta maxaa sababa macallimiin wax kufsanaya lama arki jirin Soomaaliya xitaa burburkii waa burburka hadda dib loogu laabta xitaa burburkii ka tarnaa dowladda jirtay burburka oo aan dowlad jir oo qof nix id qofne uu san celin karin sharci ayaa la arki jirin macallin kufsanayo ardaygiisa hadda oo nabad la helay oo kasto dowlad jirta ayaa macallin wax kufsanaya loo jeedaa waxaan waa qandaraas ma aha macallimiin wax kufsanaya waa kuwa doonaya in magaca macallimiinta ay ku dheelaan inay fahanteen amena qandaraas ayaa lagu soo siiyaa waxa lacag bay ku soo qaataan waxaa la rabaa in magaca macallimiinta ay bahdilaan oo ay ku dheelaan oo horii gadaal ay u maraan si waalidiinta Soomaaliyeed ee macallimiinta dhan oo ay faraha uga qaadaan haddaba maxaa dhici kara hadii riyadooda isku tagasho ah in macallimiinta laga aamin baxo haddii macallimiinta laga aamin baxo waxa meeshaasi u rumoobaysa kuwaasi riyadooda oo ah in quraanka meesha uu ka baxo because hadii macallin uusan wax barin ciyaal yaa wax baraay sheekadu waxay noqonaysaa in guri lagu baro guri wax lagu bartane waa ognahay anigu waraan soo dhameen guri wax lagu barto waxbarashama noqonayso marka waxaa macallimiin maaha sharafta macallimiinta ayaa rabaa inay ku dheelaan ani waxaa hor usoo jeediyay kuwa noocaasi ah markii la qabto in aan la sii haynin kuwa noocaasi oo kale markii la qabto waxaa wanaagsan in isla markii la dilo faa'iido ay leeyihiin ma jirto walmacallin isku sheegayaan ardaydii lagu aaminay oo hooyooyinkii iyo aabayaasha Soomaalida u keensadeen oo ay dhaheen war wax noo bara ayay kufsanayaan haddaba abaalka ilayhi maxaa waay dembi kaas ka weyn marka shirki laga reebo ma dhaxasna waa ka hadlay mee maruu miska hadlay oo marka labaad muuqaalka ka hadlay shirki ayaa ugu weyn Soomaa dembiga kale ee ku xigo kaas waa isleeyahay aaminaad fiiri inaa lagu aamin si haddana gabar ah gabadha lagu aamin waxaa weeye macallin waxay bar farta laga saaray hay bishii lacag u qaadataa waalidkooda waxay u maleeyeen in ay wax u baranayaan hay kadib waxa ku sameysay ficil kan isku sameey kan ugu xun ee ku sameysay muxuu yahay hadda kufsi hadii la fiiro ficilada xun
ugu horeeya ayuu ku jiraa markii dhiigga islaamka laga reebo. Kufsiga waxa muddaa dheedheel haba kufsadaan kufsiga si kala daranbo ayaga waxay sii sameynayaanbo arday lagu aamina oo haddana ciyaal afar jir subxaanka afar jir maxaa kufsane maxay leeda wixii lagu yaqaano gabdhaha qaangaarka malahan hay joog iyo dhir malahan qurux muuqato oo timo iyo malahan wax ay leeda malahan haddaba maxaa kufsane waa dareem kartiin soomaaliya marka in waxaan yaqaan daraas lagu siiyo guys maskaxdiina ka shaqeeya waxaan waa wax qadaraas isku siiyo ma aha wax dhacdo caadi u dhacdo maaha fuligeed ma dhicin macalin ardaygiisa kufsanayo haddaba kuwaasi noocaasi ah macalimiin ma aha ee hal iska qabto kuwo kalena way jiraan oo isqarinaya because maalin walba ayay soo shaca baxaan halhal ayay usoo baxayaan maalin walba halaa soo baxayo halkala soo baxayo halkala soo baxayo horena waxaa lagu maamaahay godkii hal maska soo baxo sagaalka laba ku jirta marka hadda macalinkaas adlayaa bintii kuwa kale way sii jiraan muuqaalkan kii ka horreeya one week kahor inaad waa jeclaa waxaan ku sheegay in kuwa kale ay sii jiraan ayna soo bixi doonaan waa kana caawa la arkay haddan kan hala sii yaabina kuwa kale sii jiro sideedan dhacdada waa labo kahortag iyo gadabotag haddaba kahortagka la sameeyo waa in dugsi walba la baaraa macalinka joogo ardaydiisana la baaraa siiba gabdhaha in la baaraa DNA laga qaadaa in macalimiinta ay kufsadeen because kuwa isqarinaayo ayaa badan marka waa in baaritaan kale la sameeyaa si aysan u dhicin dhacdo kale oo arintani ku saabsan war waa dhiman dhacdinka soo laabteen maalmuba macalin la ardaygiisa kufsado gabara intaan xamuunays halkaasaan xamuunays haye maalmu dhegeysanayna adduunka waa kahortag iyo gadabotag waxaan dhihi lahaa magaalo walba soomaaliya u taalo hala sameey baaritaan DNA ah oo dhiigga hala baaro macalin walba gabdhaha oo wax baro inta loo tago hala baaro oo hala fiirina istaabteen wallaahi sumo wallaahi waxaan waa inay soo bixi doonaan kuwo in meeshaas ay ku fashilmi doonaan ayaan huwa oo aan kitaabka qur-aanka aa caawa gacanta u geli karaa because markaan sheegayo waxaan laba leela arkay haye anoo siibada dhahay war ka hortaga ayaa lix kale soo baxday hadda meeqaa qarsoon hadda maanta meeshaan qod carra kasoo baxayso sii qod carra kale kasoo baxayso haddaba kuwana waa sidaa kuwa kale ayaa sii maqan oo u baahan in la baaro oo laiska soo qabto ambiikale sharafka iyo ciziga macalimiinta nadiifka ah ee qalbigoodu kiliinku yahay ayaa wasaqaynayaa war maanta hal baradho qurantay ku dhex turbal sagaal baradho oo carfiiso bili subax kasoo ka carag waxaa arkaysaa baradhooyinka dhan oo qurmaaya oo uray haddaba kuwaani fayraska ah ee yar haddii la iska qabo waayo kuwa kaleeto ayay qurminayaan waxaana meeshaasi kusoo dhiilaanayso ama kusoo dhammaanayso in qof dambe oo waalid ah cunugiisa uusan macalinku aamin haddaba markay taas dhacdo ayaga toodi ayaa u suurto gashay oo ah qandaraas ay ku qaataan waxaa markii ay dhacaan qandaraaskaasi oo ah in macalimiinta la iska dhaafo haddii la iska dhaafo sidii rabeenbo oo waxaan dad islaamnimo sheeganaya waay barfiiri bal fiiri ninka gaalka xataa kama suurtoodo gabar afar jir inuu kufsado haddaba kuwa maxaa ku tilmaami karnaa gaalkii yaaba sameyn karine haddaba kuwa maxaa ku tilmaami karnaa horta islaamnimo xagga dhig gaalnimadii ayaa tukoos u quurinani kuwaasoo kale waa kuwa diin la-aanta ah qofka moogta haduu diin haysan wax celinaya male qofka hadduusan ahlu kitaab ahayn oo diinta wixii soo bartalay ka saaya qofka markuu ahlu kitaab yahay wax celinayo leeyahay laakiin qofka hadduusan marba ahlu kitaab ahayn wax celinaya malahan xalaal iyo xaaraam iyo waa iskugu mid biyo cad iyo biyo madoob iyo waa iskugu mid laakiin qofka markuu leeyahay xad celinayo wuu fiicanya markaas kuwa noocaani yaanan qabiil ahaan loo xigsan yaa walaalnimo ahaan loo xigsan yaa saaxiibtinimo ahaan loo xigsan kuwa noocaan oo kaleeta inta soo qabataan war meel iska saara ciyaalkiina dhanka ayay ka dhigeen tan kale waxaa ogaataan kuwaas ayaga ah caruurta ee waxbarayaan ee wiilasha ah in berito ay noqon doonaan ayaga oo kale because waxaa la leeyahay cunug walba macalinkiisa meeshoo maroo maraa bal ka waran macalin kontan jir ah oo kufsanaya afar jir gabar ah markuu arko wiilka uu waxbaraya muxuu sameynaa dee wixii caadi la noqonayaan wixii caadi la noqonayaan cunugaas inuu sameynaa muku binaad because macalinka asaa waxbaray ciyaalka xumaanta wanaagga asaa lagu talagan oo ka reebo soo maa
macalinki wax maan sameyn hadduu arkay macalinki oo u bilaabo sooma meeshaas marka halis weyn ayaa taalo hadda qisadaas kasmaa ka dhacday waxa la yaabin kuwa kale ayaa soo baxayo today tomorrow next week after one year way soo baxayaan kuwa kale okay guys muuqaalkan goba arintaas ee ugu hadlaya ilaahay goolasna caafiyo waxaynu bilaabnay muuqaalka saxiixan caafimaad qabno.